jaamacadda bariga afrika ee magaalada buuhoodle ayaa maanta waxay koob u dhigtay 8 naadi oo sareeya oo ka ciyaara magaalada buuhoodle ee xarunta gobolka cayn. Koobkan kubadda cagta oo ay qabatay jaamacadda bariga afrika ee magaalada buuhoodle ayaa waxaa looga dalahaa isdhexgalka bulshada ku dhaqan magaalada buuhoodle, waxaana munaasabadan kasoo qayb galay kooxaha kala duwan ee sportsiga ee ka ciyaara magaalada buuhoodle ee xarunta gobolka cayn iyo qaar ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada buuhoodle iyo guddoomiyaha gobolka cayn ee dowlad goboleedka soomaaliyeed ee buntlaan cabdirasaaq xaaji xasan. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay oo ka warbixiyey koobkan maanta loo qabtay kooxaha magaalada buuhoodle guddoomiyaha sportska ee magaalada buuhoodle maxamed samiin. Anoo ku hadlaya afka guddoomiyaha sportiga gobolka, waxaa mahadle ilaahay marka hore kasikuna waxaa mahadle jaamacadda bariga afrika fariceeda buuhoodle oo ugu talagashay koobka kooxaha siyaareeda ah. Runtii waxay qabatay kudayasho ay mudan tahay, waxa la yidhaahdo galabtuna koobka loo bilaabayaa. Waxaa loo dhigay sideed kooxood baa loo dhigay oo heerka sare ah, heer koobaad. Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaa ka hadlay oo ka warbixiyey koobkan ay qabteen qaar ka mid a mas-uuliyiinta jaamacadda bariga afrika ee magaalada buuhoodle. Waxaanu koob gobolka cayn ka qabanay, koob aanu qabanay seereceeda, koobkaas oo sideedda kooxood ee ugu sarreeya gobolka aanu qabanay. Koobkaas aanu ugu talagalnay dhiirigelin iyo isdhexgalka bulshada ay jaacaddu ay bilowday muddadii ugu dambeysay inay la falgasho dhammaan bulshada oo dhan, hadday noqoto sportska, haweenka, khaldoorka iyo dhallinyarada intaba. Horumarinta qaybaha bulshada ee deegaanka waxay ka mid tahay waxa la yaabo inay dhallinyarada ku guuriso ku dhiirigeliso, waxa la yaabo inay waxa la yaabo isdhexgalka ka samayso. Aad iyo aad baan maamulka jaamacadda ugu mahadcelinayaa dhallinyarada kale ee ciyaaraysa maanta. Waxaan leeyahay maadaama magaca jaamacadda ku ciyaaraysaan oo ah heerka ugu sareeya aqooneed, ha la ilaaliyo haddii aan leedmo waxaa la yidhaahdo nidaamka iyo kala dambeynta iyo ixtiraamka. Waxaan leeyahay kulley dhallintu way dhici kartaa inay waxa la yidhaahdo dhaqaal iyo ka dhexdhacaan wax kasta lagu ilaawo waxa la yidhaahdo oo aanu ku furnay koobkan adakisaan ama aad daawan doontaan. Marka koowaad dhallinyarada ciyaaraysa waxaan u dardaarmayaa maqsadkayga ama ujeedkayga wuxuu ahaa jaamacad ahaan in dhallinyaradu bal ay firfircooni ay qaataan, saa awgeed sports qayb ka yahay, qayb weyn ka yahay koobkan ayaanu qabanay. Waxaanu doonaynaa in anshaxa kubadeed ee la ciyaaraya uu noqdo mid meeqaan kubadeedna leh akhlaaqiyana dhisan. Ahlan macalinka gobolka sportiga, macalinka sportiga gobolka, halkan maanta waa raitaano waxaa ka bilaabmaya koob ay dhigtay jaamacadda bariga afrika. Insha allah anigu oran maayo koobka waxba sii geli maayey, waxaan uga mahadcelinayaa jaamacadda bariga afrika fariceeda buuhoodle oo isu xilqaantay inay dhallinyarada ay dhiirigeliso, oo iyadoo aan keliya aan ahayn inay kubad ciyaaraan ay kaga mashquulayaan balwadda, tahriibka iyo qabyaaladda. Ugu dambeyntiina waxaa halkaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka cayn ee dowlad goboleedka soomaaliyeed ee buntlaan cabdirasaaq xaaji xasan, isagoona u mahad celiyay kooxaha sportska iyo weliba sidoo kale jaamacadda bariga afrika ee u qabatay koobkan. Halkan waxaa ka furmaya tartan kubadeed oo sideed kooxood dhex mari doona. Tartankaas waxaa qabtay jaamacadda east africa ayaa qabatay. Way ku mahadsan yihiin, aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Dhallinyaradana waxaan kula dardaarmaynaa in maaragtay anshaxa ciyaaraha ay ilaaliyaan, akhlaaq wanaagsan la yimaadaan, tartan caafimaad qaba ay marta la yimaadaan. Dhammaan anshaxu u baahnaa kubadda ay u baahnayd in laga arko. Waxaan u rajaynaynaa haddii ilaahay ka dhigo inay guul ay gaadhi doonaan. Kooxdii guusha gaadhaaba waxay ka dhigan tahay kooxo dhan inay guusha la gaadheen. Marka waxaan ku dardaarmayaa in aad uga soo baxdaan si xilkasnimo ah tartankan, annaga ka maamul ahaanna waan idin garab taagnaan doonaa haddii ilaahay ka dhigo. Markasta oo maaragtay sportiga aad shaqada sportiga aad qabsanaysaanba garabkiinaanu nahay. Waxaan kaloo ballan qaadaynaa in maaragtay markan marka kaxigana annagu aan qaban doonno koobka lagu tirtami doono. Maxamed Cali Bile, warbaahinta Daljeer, buuhoodle.